madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdimarkii uu soo gaaray taliska guud ee ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka mid ah ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. munaasabada lixilaasan guradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane madaxweyne ku soo dhawow 26 sannadood ayaa laga jooga markii dhidibada loo taagay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland taasoo ku sidkanayd sannadii 1994kii taliska guud ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayo maalintii la aasaasay ciidankan ku guuleystay sugidda ammaanka badka jamhuuriyadda Soomaaliland. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, gudoomiyaha golaha wakiilada, hoggaanka saddexda xisbi qaran, xubno ka mid ah golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada qalabka sida saraakiil ka socda hay'adaha Soomaaliland ka hawlgala, diblomaasiyiin shisheeye, mudan iyo marti sharaf kale ayaa ka soo qayb galay munaasabadan. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray ciidanweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ka waramay ahmiyadda ciidankani ugu fadhiyo jiritaanka iyo horumarka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Run aad iyo aad u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliland iyo qaranka Soomaaliland, gaar ahaan ciidamada oo dhan iyo ciidankan maanta aynu joogno xuskiisii ciidanka qaranka, taliska guud, wasaaradda jarannada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda, waxaan dhahnaa hambalyo ilaahayna sanadkaasanta aan u gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Ciidamada qaranka ee kala duwan dhammaantood muddooyinka dambe oo qaranka uga mahadnaqayaa iskaashi wacan oo amni iyo xilka loo saaray ee Jabuuti. Ciidamada qaranka maanta wixii uu qabsoomay waxyaalaha ugu waaweyn ee ku hambalyeynaya waxaa ka mid ah waa markii uu horreysay ee 411 leylisarka lagu taabanayo dalka oo ay ka mid yihiin 10 hablood aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa waa talaabo hore. Waxaan ku hambalyeynayaa inuu gashay shaqo qaran oo iminka loo diyaarinayo intii ka warka baxday in laga inay soo gashan tahay barkooda. Waxaan ku hambalyeynayaa ciidamada kale waxaynu dhammaynay xeerkii aqsiinta ciidamada qaranka oo dhan oo aanu noqonin ciidamada qaranka markii gawaan ay garan waayeen meelintaan iyo cidkii mas-uul ah. marka sharci soo waan dhayahay sanadkanka bilaabo waxaanu bilaabi doonaa in lagu dhaqmo oo qofkii taar garooba amanna foobay ciidamada ka mid ah kolba tabarteenu waxay tahay wax ugu badan lagu wadi karaa ay noqoto inay barbar u noqoto in xaq la siiyo iyo xuquuqda ciidamada beshbooda in la siiyo laga bilaabo taasoo lagu dari doono shaqaalaha dowladda waa lama isagana waa raaci doona. Waxaan ku abaryayaa ciidamada qaranka oo dhan oo doonaya halkan inaan ka xuso inay ciidamadu dadaal badan muujiyaan sanadka, gaar ahaan ciidanka asluubta ismayaal badan iyo dadaal badan inuu ka sameeyey intii muddooyinka dambe ah hawlihii ciidamada asluubta. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sharaxay qorshayaasha ay xukuumaddiisu muhiimadda siisay. Soomaaliland xukuumadda maanta hoggaaminaya dadaal waxay isu geysay marka hore saddex qodob. Waa kow, waa inay dalka nabad ka xasiliso. dhibaato kastoo dhacana waa in loo maro hab nabada, waa in la yareeyaa khilaaf kasta. Khilaafku waa dabka oo kale, dabku markuu walaaqo horta waa la xidhaa, markaasaa la damiya. Dowladda siyaasadeed waxa weeye khilaafka bini'aadamna wuu imanayaa, gobollaha isku dhacaya, beelaha isku dhacaya, xisbaha isku dhacaya. Waxaynu u baahannahay khilaafka marka hore in la koobo, deesan dabka la damiyo. Laba, in dadka la mideeyo. Maanta Soomaaliland sanadkan wuxuu ahaa sanadkii nabadda iyo midnimada iyo isafgaradka dhibaatooyinkooda iyo dhaan ay ku xalisay iyadoon cidina inoo soo dhuuban si aynu horay ugu marno, si aynu markaasi soo baxno. Dhammaanteen waxaynu wajahayna xoogga saaran sida doorasho u qabanahayna insha allahu waanu dhammayn doonaa. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu yidhi maantana waxa laga rabaa Soomaaliland inay iyada horumar iyo isku tashi samayso kuwa dhiban ee jaarkeena Soomaaliya waxba kuwa ay militarisi sameynay inaga gurmad inooga baahiyay talay inooga baahiyay ducay inooga baahiyay u adkaysi dhibaatooda aynu adkaysanay intaynaga nagu hayaan inta talo la haysa weeye. Shicibka Soomaaliya ee maanta Kismaayo jooga, ee Xamar jooga, ee Garowe jooga,
أجوجان وسمرهم وحي أباهي النبض وحي أباهي التار عدة أمور كيسو كيسو ينوى إنها هذا إنه قوام هذا عروه ونح وينو إنه وحق قانون وينو هرم السماين قوام ماذا حضر الله أصدر كسر اللي لنا هي أيه قصد رأي أيه قوام ما تجوا تضرب روس قصد رأي وسمرهم ده كده جم مئة كيسو يس قوام ما ترى هي أذى إنه وحق ترى وما عالم كاي اعترافي اعتراف بيروح وحي كل ترى هذا اللي كسر كذي تليها عيدا كقرن كجمهورية الصومال الآن سرية غاز نوح إسماعيل ثاني يوسير كوسارة دكاشان دكا أي جمهورية الصومال الآن عبد القني محمود عاتي فريد أشر رحي قولها عيدا كقرن كأي جارين يهين دسياشو ده مستقبل كأي كتاميان عيدا وينها قرن كجمهورية الصومال الآن asbada sanad guurada 2020 ee aasaaska ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya ka soo wareegay waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa sareeyaasha saraakiisha sare saraakiisha hoose saraakiil xigeenka alif layda dableyda iyo xaasaskooda anoo leh sanad guuro wanaagsan waxaad ogaataan in dadkiina iyo dalkiinu idin hanwayn yahay goor walba iyo goob walba waxa xaqiiq ah markasta goob kasta laga sheego khilaaf iyo iska horimaad ama wax halis gelin kara xasiloonida iyo badqabka dalka ciidan qaranka ayaa kaalmada ugu horeysa ka geysta iyagoo sugaya amniga iyo xasiloonida tababarka ciidanka qaranku wuxuu leeyahay 4 dugsi oo lagu tababaro ciidamada waxana hadda ku jira jaamiciin shaqo qaran ee doortay inay ku biiraan ciidamada kala duwan ee qaranka booliska usluubta ciidamada badda oo qaadanaya tababar hal sano ah waxa xusid mudan inay ka mid yihiin 10 hablood oo saraakiil noqonaya oo aan tababarka ciidanka waxba looga naxariisan ee sar ragu qaataba oo qaata waxa tababar dibadda aan noogu maqan war college ba kulliyadda dagaalka il baan noogu maqan staff college ka saraakiil baan noogu maqan junior staff college ka saraakiil baan noogu maqan waxa soo dhaway infantry ga ليلي سركال يقولوا إنه مقيين وحكلو نو مقن فرصة ما يقانو سدح سنو كورسا برنا يا ما دام دتك هو الجوابين إن فرصة ما يقانو ده نوع كستوى هذا اللي تعبره يا يسد فرصة ما يقال سدح سر نو مقيين وحنو مقن إنجنيرو يا دخاتير دقيقة كواد يا دقيقة لابد سكوتيرة وهذا نكون مقن كورسا دير waxaan aasaasnay heer dhismo wadana waxaan caafimaadka ku diray ilaa 60 qof ayaa oo yaanu diray Itoobiya ee munaasabada waxa lagu soo bandhigay masraxiyad suugaaneed ka hadlaysa doorka weyn ee ciidanka qaranku ku leeyahay jiritaanka iyo horumarka Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu kormeeray qaybaha kala duwan ee xarumaha ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa isagoo xariga ka jiray isbitaal loo bineeyay ciidanka qaranka iyo xarumo kale oo loogu adeegi doono ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Ridwaan Aydiid Ismaaciil Akiin telefishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland taliska guud ee ciidanka qaranka